وفتي وقامين ايو قدوميا هادق مدى بورثين ليو قول كانو غالا يا اوكور غالا حالة دادك براك عياش ايو كسوغان كام كحولي ودا ايو روبك قوة قار كامي دادك براك عياش ايو كور بحيي سامنتو اوكو ياش روبك الهي بعم هاد اسكالي الحمد لله روب taas nimcadaas ilaahay nasiyay ee noo daday hadii dadkaas barakacyada saameyn badan buu ku yeeshay ee markii horena hadii uu aad buu saameeyay hadana roob mihigaana ayaa noo daday golihii deegaanka oo dhan baa noo yimid gudoomiyihii baa noo yimid xogayihii baa noo yimid dhammaan maamulkii oo dhan baa noo yimid hadii indhahooday ku arkeen waxa meesha ka dhacay sida ay buushashka maartay ay raashinka uga wada qooyeen ee daadadkii ay kabi ugala wada tageen hadii kulay iyaguba indhahooday ku arkeen hadii alxamdulillaah mahad ilaahay baa iskale aad bay noogu soo gurmadeen hadii indhahooday ku arkeen wixii meesha ka dhacay alxamdulillaah ilaahay baa mahad iskale walaalaha noo soo gurmaday aad baan ugu mahadnaqaynaa alxamdulillaah dad kasta oo wax ka qaban kartana inay hadii meeshaas gurmadkaas inay gacan ka geysato ayaan walaalaha dhammaan ayaanu ka rabnaa dhinaca kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle oo ay ka mid yihiin xildhibaan Jaamac Ashkir Cabdille iyo xildhibaan Sooda Kuukay ayaa ka warbixiyay saameynta uu ku yeeshay roobkii ka da'ay degmada Buurtinle dadka barakacayaasha ah. Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay inaanu shaqooyinkeennii laynoo igmaday inaynu gudanno oo dadkii reer Buurtinle oo danyarta ahaa ee ku noolaa barakacayaasha inaynu soo booqano soo inayn dheenno iyadoo xaalad barwaaqa lagu jiro alxamdulilah rabbil caalamiin waxay noo daay roob reer Buurtinle oo dhan ay ku diirsadeen sidaasi la mid ah waxaanu ka taxadaraynay inaynu dadkeenna tabaalaysan oo guryahaan haysan in hantidoodii iyo waxyaalihii inta yarta ahayd oo ay hanti ka haysteen inay ka dayacmaan barwaaqadii da'day iyagii saameyn bay ku yeelatay cooshadii yarka ay deganaayeen ee alaabtii baa ka qoyday marka kurgelid aan u kurgelayno iyo badbaadin aan la badbaadinayno alaabtoodii ayaanu maanta u soo baxnay haddana ilaa hadda iyagana la joognaa iyagana la afurayna cid kasto islaam ah iyo cid kasta oo bini aadannimo ay ku jirto waxaan ka codsanaynaa inay arrintan nala soo eegaan oo maamulka garab ku siiyaan dadka tabaalaysan oo masaakiinta ah oo guryihii yaryarka ay haysteen ay ka qoyeen alxamdulillah waxaanu la koobsanay iyadoo roobkii da'ay waa barwaaqo iyo khayr soo kordhay laakiin haddana waxaa meesha ku aragnay wax aad iyo aad anagii laftirkaygana oo damqay anagu aanan soo koobi karinin ama aanan soo cadadi karinin waayo qof ku jira buush oo roobkaas la arkay oo da'ayo raashinkii meel ula gala aan haysan ilmihii meel ula gala aan haysan waxaan ka codsanaynaa dowladaha hay'adaha cid kastoo samafal ah cid kastoo ka qayb qaadan karta dadkaas waa dad dhibana ah waa dad masaakiin ah waa dad cidlo dhooban roobka inagu aynu daaraha kaga jirno ama aynu guryaha kaga jirno ayagu barxad u dhooban yihiin mana ay haystaan meel ay ku higsanayaan oo hadda isleeyihiin biriba inay ka imaanaysaa ama calashaan aad helisan oo aan muslimiinta ahayn waxaan leenahay dadka ha la soo caawiyo guryaha loo dhiso wixii cuntaa wixii lagu kala kaabi kara ha lagu kaabo sidoo kale xoayaha dowladda hoose caawin cabdi caagane ayaa dhankiisa fariin u diray bulshada soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha puntland waa kaamkii qaxootiga caadiga ahaa oo ka yimid Itoobiya dad ka soo qaxay tulli guuleed iyo balbalayti dadkii ka yimid weeye oo deegaanka Buurtinle hadda ka hor ay u gurmadeen iyo maamulkuba oo guryaha iyo loo habeeyey deegaanka la dejiyey oo meesha lagu taageerayay galabta halkan waxaa ka dhacay hawl weyn waxaa da'ay barwaaqo ilaahay baa dhacday roob waxaa ka da'ay degmada Buurtinle xaalad wuxuu la tagay buushashkoodii iyo meeshii alaabtu taalay wuxuu dhan buu la tagay waxaanu ka codsanaynaa ummada macnaha reer Buurtinle iyo cidii kale oo wax ka qaban kartaba inay u soo gurmato waxaanu ka codsanaynaa maamulku waa shaqeynayaa golaha deegaanku waa shaqeynayaan si hagar la'aan u shaqeynayaan isagoo dhibicdiisa ay shaqeynayaan oo soconayaan ugu dambeyntii duqa degmada Buurtinle ayaa sheegay in sida ugu dhow ay uga jawaabi doonaan isagoona xusay in waxa soo saara ay tahay ka warqabka xaaladda ay ku sugan yihiin iyo inay ogaadaan xaaladooda sidii wax looga qaban lahaa isagoona dhinaca kaleba ku diray hay'adaha caalamiga ah runtii waxaanu ku soo beegannay xilli roob da'ayo annagoo daba soconay roobkii hore iyo saameyntii uu ku yeeshay hadda aan la joogno waxa ku da'ay roob aad iyo aad u badan nimcada ilaahay baa noo timid xaqiiqatan waxa ka muuqday meesha dayac aad iyo aad u badan waxaa jiray dhowaan dadkaana waa dad danyar ah noloshu aad iyo aad buu adkayd sicir barar baa dhacay shilinkii soomaaliga qiimihiisu u dhacay sidaa daraaddeed noloshoodii baa aad iyo aad
gabaabis u noqotay dadka muslimiinta iyo dadka muxsuniinta ayaa ku nool degmada Burtunla iyo maamulka degmada iskaashan ayaa dhawaan waxba u keenan sidoo kale hay'ad samafalayaal ah oo ayaguna wax keenay waxaan rajaynayaa dhamaan hay'adaha muxsuniinta ah iyo dawladda anagu aan u joogno halkan inay ka soo jawaabaan hawshaas oo iyo dadka samafalayaasha ah oo dadka walaalahooda oo meesha ku dhibaateysan oo meesha ku qarqaray anagu hadda saacadaha aan joogno ba qarqaran roobka nagu daay in ay la soo gaaraan waxa ay la soo gaari karaan oo ay u soo kala hormariyaan sida ay waxyaalaha ay u baahan yihiin u kala muhiimsan yihiin Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo qurma ahay run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxad mar hore igu sheeg weeyday fikir fikir fikir